guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan dib u dhac ku yimid doorashooyinka guud ee dalka. Warar ugu kalsoon yahay waa heshay warbaahinta ayaa sheegay in dhowaan ay suurtagal tahay in guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ku dhawaaqaan dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Xubno ka tirsan guddiga ayaa sheegay in guddiga ay doonayaan in dib loo dhigo doorashada ilaa iyo xal inta looga helayo cudurka COVID-19, balse aysan markaasi weli soo dhammaystirmin talooyinka arrintan ku saabsan ee lala yeelanayo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiisyada sare ee dalka iyo xisbiyada mucaaradka. Ma cadda muddada dib loo dhigay doorashada, hase yeeshee waxa la rumaysan yahay inay noqon karto ilaa iyo 6 bilood. Guddiga ayaa ka hor inta aysan ku dhawaaqin go'aanadooda sugay inay eegaan xaaladda COVID-19 ee dalka, iyagoo rumaysan in maalmaha ama isbuucyada soo socda ay kasii dari doonto si go'aankooda ugu muuqdo mid gara. Lama ogi sida ay suurtagal ku noqon karto arrintan, balse waxay xubnaha guddiga sheegeen inay aaminsan yihiin inay khatar badan ka dhalan karto dib u dhaca, laakiin waxa ay ka sii daran bay yiraahdeen khatarta COVID-19. Cudurka COVID-19 ayaa u muuqda mid ku sii faafaya Soomaaliya, waxaana isa soo taraya walaac ay qaban bulshada Soomaaliyeed maadaama aysan dowladdu lahayn awood ay arrintan wax uga qabato. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka harsan muddo ka yar 8 bil, halka tan baarlamaankana ay ka harsan tahay muddo 5 bil oo keliya. Lamana oga haddii dib loo dhigo ilaa inta ay noqon karto. Sidoo kale waxaa la ogeyn sida ay ku yaalaan xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka. Waxaa xalay magaalada Muqdisho ka bilowday kana dhaqangalay bandowga xilliyada habeenkii soconaya ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda ayaa tallaabadan u qaaday ka hortagga faafitaanka xanuunsidaha COVID-19 ee uu keeno coronavirus. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo daadiyey ciidamo fara badan si ay u dhaqangeliyaan xaaladda bandowga, waxaana war wanaagsan noqday sida dadka ay ugala shaqeeyeen laamaha ammaanka dhaqangelinta bandowga. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa dadka reer Muqdisho ka codsaday inay u hoggaansamaan awaamiirta qaranka. Bandowga oo bilaabanaya 8 fiidnimo habeen kasta ayaa ku eg xilliga waaberiga ee 5 subaxnimo, waxaana bandowga uusan saameyn ku yeelan doonin goobaha lagu iibiyo raashinka, gaadiidka gurmadka degdega iyo xarumaha caafimaadka. Muuqaalo laga soo duubay wadooyinka ayaa muujinaya sida ay wadooyinku haawanayaan marka laga soo tago inay ku sugan yihiin ciidamada amniga ee dhaqangelinta bandowga xaqiijinaya. Magaalada Muqdisho ayuu xalay xaalkeeda ka duwanaa habeenadii lasoo dhaafay, waxayna tani dadka xasuusay xilligii midooda maxkamadaha Islaamiga iyo dowladdii uu hoggaaminayay Allaahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo magaalada bandow ku soo kala rogay sanadihii 2006 iyo 2007. Tani markii ay dhacday dowladdii militariga ayuu bandowga noqonaya kiisii 3aad ee ka dhaqangala magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere ayaa digniin xoogan u jeediyay ganacsatada Soomaaliyeed isagoo uga digay inay kordhiyaan qiimaha maciishada dalka. Qeere ayaa arrintan sabab uga dhigay maadaama shalay ay dhaqan gashay canshuur dhaaf ay dowladdu samaysay maciishada daruuriga ah ee dalka la soo geliyo. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa yimid iyadoo ay jirto cabsi xoogan oo laga qabo inay yaraato maciishada dalka soo gasha sababo la xiriira cudurka COVID-19, taasina ay horseedo in ganacsatada ay sare u qaadaan qiimaha maciishada kadibna ay dhalato xasarad xagga cuntada ah. Si arrintan looga hortago ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay maalinkii talaadada ku dhawaaqday in canshuur dhaaf loo sameeyey qaar ka mid ah cunnada qutul daruuriga ee dalka soo gasha, taasi oo lagu sheegay qoraalka in looga hortagayo koror ku yimaada qiimaha maciishada. Tallaabadan ayaa la sheegay in dowladda ay uga gol leedahay inaysan saameyn ku yeelan maciishada dalka tallaabooyinka looga hortagayo faafidda cudurka COVID-19. Raashinka canshuur dhaafka loo sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa bariiska iyo timirta oo ay sheegtay xukuumadda in loo sameeyey canshuur dhaaf dhan 100% halka burka iyo saliidda loo sameeyey canshuur dhaaf dhan 50%. Markana wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay askar lagu eedeeyay kufsi janaal ka dhacay. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasaaradda la soo gaarsiiyey kiiska eedeemo la xiriira kufsi 2 gabdhood lagu geystay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeelle Hoose. Wasaaraddu waxay cambaareynaysaa falkaasi foosh xun oo xadgudub ku ah diinta Islaamka, xeerarka ciqaabta ciidanka xoogga dalka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana baaris ee ku wadaa wasaaradda falkaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana baaristaas wada ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in ciddii ay ku caddaatay eedeemahaasi kufsiga ah la marsiin doono ciqaabta ay mudan tahay. Ugu dambeyntii, qoraalka wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu yiri wasaaraddu waxay caddaynaysaa in cidna aan loogu dulqaadan doonin ficilada faashixun ee noocan oo kale ah, islamarkaana la horkeeni doono cadaaladda kuwa geysta falalka arxanka daran. Markaan dhanka iyo Soomaaliland wararka ka imaanaya, haddaynu fiirino
qeyra ayaa arintan sabab uga dhigay maadaama shalay ay dhaqan gashay cashuur dhaaf ay dawladdu sameysay maciishada daruuriga ah ee dalka la soo geliyo hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa yimid iyadoo ay jirto cabsi xoogan oo laga qabo in ay yaraato maciishada dalka soo gasha sabab la xiriira cudurka covid 19 taasina ay horseedo in ganacsatada ay sare u qaadaan qiimaha maciishada kadibna ay dhalato xasarad xagga cuntada ah si arintan looga hortago ayaa dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay maalinkii talaadada ku dhawaaqday in cashuur dhaaf loo sameeyay qaar ka mid ah cunnada qutul daruuriga ah ee dalka soo gasha taasi oo lagu sheegay qoraalka in looga hortagayo koror ku yimaada qiimaha maciishada talaabadan ayaa la sheegay in dawladda ay uga gal leedahay inaysan saameyn ku yeelan maciishada dalka talaabooyinka looga hortagayo faafida cudurka covid 19 raashinka cashuur dhaafka loo sameeyay ayaa waxaa ka mid ahaa briiska iyo timirta oo ay sheegtay xukuumadda in loo sameeyo cashuur dhaaf dhan 100% halka burka iyo saliida loo sameeyo cashuur dhaaf dhan 100% waxaa la leeyahay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qarku saarayaa inuu iska casilo xilkaasi kadib markii mucaaradkiisa iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka maamulkaasi ay ku eedeeyeen in uu galay qiyaano qaran Sultan Umar Sultan Maxamed Faarax oo ka tirsan salaadinta Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ee salka ku haysa midnimada umada Soomaaliyeed Sultan Umar ayaa si weyn u maagay madaxweynaha Muuse Biixi isagoona sheegay in madaxweynaha aysan isleen hadallada uu ku hadlo iyo waxyaabaha uu fuliyo maadaama uu si hoos ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya xilli bulshada reer Soomaaliland u sheegay inay ku garnaqsanayaan fagaaro caalami ah oo loo dhan yahay Suldaanka ayaa sidoo kale waxa wax laga xumaado ku tilmaamay in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay dhaafaan xindaabkooda iyaga oo ka gudbay sida uu sheegay xuduudka Soomaaliland xilli ay ku baaqeen midnimada umada Soomaaliyeed iyo in laga qayb geliyo wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa kale oo uu sheegay Suldaanka in xilligan loo baahan yahay in Soomaaliland ay wada hadal la furto dawladda federaalka ee Soomaaliya maadaama ay dhinaca Soomaaliya ka socdaan dad uu ku sheegay inay u qalmin in la hor fariisto oo lagala hadlo qadiyadda Soomaaliland oo ay ka mid yihiin sida uu sheegay Dr. Baadiyo iyo Gulwade waa sidoo hadalka u dhigay Sultan Umar Sultan Maxamed ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaana uu sheegay in madaxweynaha maamulka Soomaaliland uu isagu naftirkiisa oo wax la wada madaxweynaha Farmaajo isla markaana uu galay qiyaano qaran waxa uu intaas raaciyay in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Addis Ababa kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoona kula heshiiyay in madaxweynaha Farmaajo uu tago Hargeysa si markaas halkaas loogu dhameeyo xisadii u dhaxeysay Soomaaliland iyo Soomaaliya taasoo Suldaanku ku sheegay inay tahay qiyaano loo geystay umada reer Soomaaliland cadaadisku la kulmay madaxweynaha Muuse Biixi ee kaga imaanaya salaadinta dhaqanka iyo mucaaradka ayaa lagu soo waramayaa inuu ka seexan waayay waxaana mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliland ay sheegeen in Muuse Biixi uu qorsheynayo inuu iska casiro xilka madaxweyne ee Soomaaliland taasoo la sheegay inay ku qasabtay jahwareerka soo wajahay iyo xiisadda siyaasadeed ee hadda taagan Soomaaliland ayaa waxaa la sheegaa in siyaasad ahaan iminka ay joogto meel halis ah iyadoo dadka dhaleeshan xukuumadda ay sheegeen in Muuse Biixi uu dalka geliyay xaalad culus oo haddii aan laga gaarin soo kabasho aysan lahaan doonin wixii wara oo ku soo kordho wararka ku saabsan Soomaaliland dib ayaad ka maqli doontaan haddii ee baraali ka noqdo gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu shacabka iyo ciidamada u soo jeediyay talooyin ku aadan bandowgii xalay ee 8 habeenimo ka bilowday magaalada Muqdisho qoraal uu bartiisa Facebook-ga soo dhigay ka hor inta uu bandowga bilaaban ayuu Taabid ku yiri maadaama uu caawa bandowgu bilaabanayo dadka ku nool magaalada Muqdisho waxaa muhiim ah inuu jiro taxaddar ballaaran oo dhinac walba ah waa inay shacabkeena xusuusnaadaan in bandowga ay keentay xaalad daruuri ah Taabid ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan hore u aqoon bandow si la mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyagoona aysan hore wali u dhaqan gelin bandow taasi uu tilmaamay inay dhibaato ka iman karto haddii aan laga taxadirin Taabid ayaa sidoo kale askarta kula dadaalmay inay shacabka loo adeegsan rasaas iyo wax kale oo horseedi kara dhibaato hor leh ugu dambeyntii duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa codsi u diray shacabka Soomaaliyeed waxaana uu yiri shacabku waxaan ka codsanayaa inay awaamirta ciidanku hoggaansamaan oo aysan abuurin jabi isfahan darro oo ay guryahooda gaaraan ka hor saacadda uu bilaabanayo bandowga mar walba oo si wada jira loo shaqeeyo waxay suuro gelinaysaa inuu jeedka la gaaro ayuu yiri Dawladda Federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda caafimaadka waxay xaqiijisay xalay inay geeriyoodeen 3 qof oo ka mid ah dadkii uu gudaha dalka ku haleelay cudurka COVID-19 waxayna gaartay tirada guud ee dhimashada 5 qof wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fawziya Abikar Noor ayaa warbixinta maalinlaha ah ee arrimaha COVID-19 ku sheegtay in sidoo kale la diiwaan geliyay shalay
labaatan xaaladood oo cusub tirada guud ee kiisaska la diiwaan geliyay ayaa waxa ay noqonayaan markaasi 80 xaaladood oo coronavirus ah iyadoo ay muuqatay cudurku uu sii fidayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawzi Abikar ayaa mar kale ka dalbatay bulshada in si sax ah ay u qaataan talooyinka caafimaad kuwaas oo ay sheegteen qofka ay ka kaalmeen karaan inuu ka badbaado cudurkan ugu dambeyntii waxay sheegtay wasiirka in dadaal xoog leh ay ugu jiraan sidii loo xakameyn lahaa cudurka COVID-19 oo haatan u muuqdo mid si xooli ah bulshada dhexdeeda ugu dhex faafayo.